ab cusub oo lacag ku siinaya free like-inta muqaalada YouTube-ka. Registration-kiisu waa bilaash oo kaagama baahna wax lacag ah, waxaanad ku sanab garayn kartaa free. Waxaanad kala soo dhigi kartaa Google Play Store-ka ama App Store-ka, waxaanad ku isticmaali kartaa smartphone-kaaga. Kaliya waxaad u baahan tahay inaad click tirado daabacato muqaalka kadib urursato lacagtaada. Waxaanad lacagtaada ku saaran kartaa PayPal ama bank transfer, kolba labada kuwii ku fudud. Intii aanu gelin muqaalka, haddii aad cusub tahay, fadlan subscribe to noosar, like tani video gaadhe, aan gaarsiinay video gan, soddon like, waanad ku mahadsantiin daawashadiina. Kuna soo dhawaada muqaalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muqaal cusub iyo channel community YouTube idigu baratan muqaalada ku saabsan Make Money Online. Maanta muqaalkeenu sida wuxuu ku saabsan yahay application that kaas oo lacag ku siinaya kaliya like gareynta, share gareynta, subscribe gareynta, social media amba isticmaalka social media aad maalba isticmaasho. Appkan magaciisa waxaa la yidhaahdaa, haddii Google Play ka soo furno sida reklami baa la yidhaahdaa, waka sida reklami Make Money Online for free oo kaa u sarreeya. Anigu hore ayaan soo dejistay, laakiin reidkiisu bicaya 4.5 kaliya lacagta waxaad ku qaadanaysaa estimate earnings wadad hore oo lacag uga sameeyey saa uga shaqeeyey oo kuwa dadki lacag ka sameeyey. In appka hore u galno yaynan waqti badan ku qaadan. Anigu hore ayaan galay, maanta shalay waxaan ka shaqeeyey 2 cents ma badna, wanoogay ma badna, laakiin kaliya waxaan la geliyey hal fiidiyo ayaan la geliyey, intaasaan ku qaatay 2 cents. Markay doonsaed lacag samayso, saddexdan xariijimood soo fur, tag halka qorantay earnings, wakaa saasay kusoo baxaysaa. Wuxuuna halka waxaa kuli choose a method to earn for earnings, dooro qaabkeed lacagta u samaynaysa, leave an engagement on social media, waxaa doonsa inaad like inaad like ta, share gareynta, subscribe gareynta lacagta ku qaato, mise browsing videos and ads, inaad daawato muqaalada iyo websitena dhex socoto, write a comment and review, inaad qorto comment amba review productaad ka bixiso amba faallo, fill a survey inaad survey buuxiso, or create account to subscribe a newsletters amse inaad newsletters ka amba wargeysyada subscribe gareyso saad u hesho. Halkan mida doontaad ka dooransata oo fudud waa leave engagement on social media, waan ogahay taa browser kayada ka fudud, halka in ayaad ku dhufanaysaa. Wakaas waxaa doonaysa lacagta miso YouTube views, YouTube subscribers, YouTube likes, Instagram like, wasa social media u dhamaystirin TikTok, Twitter, LinkedIn, Pinterest, Reddit, Spotify, SoundCloud, Tumblr, Vimeo, oo nooca oo kuwaasoo meydhan. Iminka haddaan mid kamid a ku dhufano ba YouTube views wuxuu ku leeyahay 0.1 cent ku hel daawashada muqaaladaasoo dhan, 1 cent ku hel daawashada muqaaladaasoo dhan. Haddii aan iminka ku dhufto, iminka mid kamid a ku dhufto, wuxuu leeyahay how to buy Instagram likes UN 1 cent kaliya waad ku dhufanayaa noono. Wuxuu leeyahay you have to 30 seconds waa inaad daawataa, 30 seconds kadib ayaad helaysaa lacagtaada. Wakaa iminka saas uu dhamaaday, wuxuu leeyahay waad heshay halkaagi santi aynu ku laabanno in aynu helayeen kale saynu cadayno aynu ka baxno. Refresh garee, wakaa yidhi 1 cent ayaad heshay halkaagi santi ayaad ku heshay your balance-igaagu iminka waa 3 cent, waan ogahay ma badna, laakiin wayn saa qaabkaad lacagta u samaynaysaa. Halkan markaad un lacagtaada saarato waxaad imanaysaa halkay ku qorantay billings-ka, markaad imaato saa ay kusoo baxdo we will send your payment method to reach wayad gaadhaa minit gaadhaa $25, kadib waxaad how to get paid at a payment method halka transfer you don't receive any fee, halkaas waxaad kaygisaa wixii hore markaad doonto lacag dirto cunaysa halka at a payment markay kusoo baxdo halkaas ku bixisanto ebalka odhansa at a payment saasaad lacagta ku helaysaa. Marka waxaana kale leedahay laqeyb leedahay referral program ama inaad dad cusub kusoo dirto qaabkii lacagtaad uga samaynaysaa dadkan cusub waxa weyn invite friend or someone internet to create advertisement and make a transfer of a minimum of $10 to
Sarah Clamie Harris, if this person completes a transfer, you will be received to elif of amount spent on the advertisement. قابك اللعاقو سمينيسي وحاويين كلية انت اوند واحد شارقرينيسي يور ريفرال لانكاغا واحد سمينيسي واحد قصوح عرساتات كو حيسيسي ألعابهو دا أبا فيدو يديو مقالدو دا حيهي دي أبكان زرق لامي أبكان وحو العاقتو سمينيسي واطد ايو حيسينيسي ددنا او توسيا ساسي ايو اللبدا يو وانيس قاب ديلالب أبكان وشاقيا مركا قفكو مركو كو حيسيسيتو العاقة بدن وقليا 8 دولار واحد هليسا يو واحد هيلسا لابيو طبان بقول كيبا وحا أشق وحا كوبحي أيد هيلسا حدو إنك كوبحيو بقول دولار واحد هيلسا لابيو طبان دولار حدو كوبحيو كون دولار واحد هيلسا بقول العطان دولار ساسو شقين ايا كلي واحد بقانت إناد لينكي كان شير كريسو أب شير كريسو أتوستو سيئو يلي كلان سيدات كسكوحو لي كريان كدو اللاك تاسو ميسو هبكاسو هب أفلات ماركتين كان بيدا إن شاء الله تعالى مرحة.